kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo dunida aad ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan dabcan ku wareysan doono haddii Ilaahay wadalna ogolaado Yuusuf Cabdullaahi Xasan oo ah qoraa Soomaaliyeed isla markaasna sidoo kale ah bare amaba dabcan wax badan way aragu waa dhinaca waxbarashada Cabdullaahi sidoo kale wuxuu ka mid yahay bulshada Soomaaliyeed ama dadka qurba joogta ah ee dalka dibadiisa wax badanna wax ka og dhanka dhaqanka Soomaalida marka loo fiirsho dabcan Yuusuf Cabdullaahi حاج عبد الله وهو طبعا وقرب وكلا دوان هصية شو واحد ربعنا بلهت مركو وريسان هذا وكما يوسف حاج عبد الله هي ما تسند هذا SR TV iyo asxaabta hada iyo dhalinyarada kula shaqeynaysa aad baan u salaamayaa waxa kale oo salaamaya dadweynaha sharafta badan leh ka soo qayb galay qaban qaabiyayaasha bandhiga oo runtii wax muhiim u ah guud ahaanba ummadda sharafta badan ee ku nool dawlad deegaaneedka Soomaaliyeed maxaan ku raahdaa dalka Itoobiya kaalin weyn in gaarsiinaysa hadii sida loo wado oo loo joogteeyo meel weyn lagu gaarayo baan iyagana aad iyo aad u salaamaya adiguna aad baad u mahadsan tahay arrinkana waa arrin muhiim ah waqti aad baa u mahadsan tahay Yuusuf Xaaji waxaan rabaa bandhigan aad ka soo qayb gashay ma markii kugu horeysa mise dabcan bandhigyada inta badan waa kuma si joogta ah sax horta sideedaba jigjiga waa bandhigii labaad ee lagu qabto kii koowaad waan maqnaa oo maanan imanin fursad maanan helin laakiin kuwa kale ee heer caalami iyo heer deegaan ama maxaan ku raay inaga ag dhow sida Djibouti iyo Hargeysa iyo dhulka kale ee Soomaalidu degan tahay iyo kuwa kale oo heer caalami intaba waan ka qayb galaa marka wayna dhici kartaa qaar koodna inaanan ka qayb galin sababtoo ah duruufo badan way iska dhici kartaa laakiin in badan oo ballaaran waan ka qayb galay waa gartay qoraaba tahay ku dhawaad 57 buug baa qortay saadi gorrow ii sheegtay bal ka waran faa'iidooyinka profitska ku jira in wax la qoro ama wax la akhriyo wallahi adeerow waxaad ogaataa doorta qoraalku iska qorun ma qoraalku wuxuu la socdaa hibooyinka Ilaahay qofka bini aadamka siiyo waxana jira oo qof kasto bini aadam leeyahay 5 dareen wade marka 5 dareen wade ee aan leenahay ama ogaal dareen ee aan leenahay qaybta kulli xaadka ah oo dadkoo dhan aan ka sinayn buu qofka qoraagu leeyahay sababtoo waa shaqo isaga dheeraad ku ah oo ummadda ka duwan marka waa arrin aad iyo aad u muhiim ah ninkii Ilaahay u fududeeyay inuu wax qoro laakiin waxa ka horeeya in meelo badan la sii maro oo wax badan la akhriyo oo wax badan maxaan ku raahdaa la barto la qoraalku iska qoron maahine waa in intaas soo dariiq loo sii maraa process la maraa waayahay bandhigan iminka aad ka soo qayb gashay buugaagta ku soo bandhigtay dabcan waxa kamid ahaa inta dhowr buugaaga arkay aad qortay mid aan halkan ku hayo baa jira oo dhanka farbarashada dhanka caruurtaad moodaa inaad focus ka saartay aad ku dooratay buugaagta anigu aan qoro waxay iskugu jiraan 5 qaybood bay iskugu jiraan waxaan wax ka qoraa waxbarashada waxaan wax ka qoraa sheekooyinka oo sheekooyinkeenu waa laba sheeko xariiradeena caadigii ee dhaqankeena ka soo jeeday iyo sheekooyin faneedka ah ama malawaalka ah oo buugaagta fictionka loo yaqaano oo qaar kamid ah hadaan ku tuso ay kamid yihiin buugaagtaas waa buugaagta sheeko faneedka ah marka kuwan tiro badan baan ka qoray laakiin tusaale ahaan 3 aan ku soo qaaday buugaagta waxbarashadana adigaaba haya oo kaasa kamid ah oo buugii asaasiga bilowga ah waxaan wax ka qoraa buugaagta cilmiga iyo aqoonta oo waxaan halkan ka tusi doonaa buuga ugu horeeya midabkiisu huruuda yahay waa shinnida kana waa geela kana waa gamaanka marka buugaag cilmi ah buugaag sheekooyin ah sheeko xariirooyin ah iyo buugaagta waxbarashada inta waxa ay dheer buugaagta suugaanta marka 5 qaybood dadka suugaanta wax ka qortaa waa u soo noqonaya dhinaca waxaan dooranayaa buugaagta caruurta ugu tala gashay farbarashada oo hay wadada u martay iyo qaabka aad markuu ku dooratay waxaan noqday 1994 baa Ilaahay wuxuu qadaray inaan noqdo macallin tiyo ubad Soomaaliyeed oo wadankoodii ka qaxay ama dibadaha ku dhashay oo u baahan
in afkoodii hooyana loo dhigo iyo dhaqankoodii buugaagta ay ilmahaasi u baahan yihiinna ay la tayo iyo quality ahaadaan buugaagta afafka shisheeye ee ay haystaan sidaa awgeed baa waxaan bilaabay buugaagtan inaan sameeyo marka buugaagta baa waxay noqdeen wax aad iyo aad muhiim u ah oo institutionkii ama dawladihii aanu la joognay ama dadweynihii ubadkaa dhalayba ay la yaabeen oo aad u xiiseeyeen sida macnihii ay ilmahaas u jeclaysteen iyo sida ay afkoodii ilmaha ugu gargaareen ay ugu kaabeen waaya marka waxaa ku muuqanaya baahida loo qabay fariid baahidii halkaa taalay ee buugaag la'aanta ahaa marka buugaag la'aanu lama odhan karo waa inaad wax tayadeedu la siman tahay waxa halkaa yaalla oo afkaa kale shisheeyaha ku haysto wax la taya ah oo afkiisii iyo dhaqankiisii haddana muujinaya waa inuu ilmihi helaa markaa qorto kadib marka dareenkii amba dabcan kaaga soo laabtay feedbackii ka soo laabtay baa wuxuu noqday mid la mid ah ama ka sarreeya kii ay maxaan ku dhahdaa afafka shisheeye carruurtu ka falcelinayeen marka wax aad iyo aad u muhiima waana waxay igu dhiirigeliyey inay buugaagtu ilaa xad heerkaa gaadho anan awoodo xanaano oo aad hayso laga bilaabo ilaa dugsi sare inaan dhammaystiro oo qaarkood weliba ay noqdaan 2 buug ama 3 buug waaya marka ka soo qaad baa xanaanad ka bilowday ilaa 12aadkii baa gaarsiisay galaas kasta marka qaabka tusaaleyn baad la socota miya sax ha qaabka buug waliba wuxuu leeyahay horta tusmadiisa habkan muqarrarka ama maxaan ku dhahdaa dawladdu ugu nidaamsayna wuu la socdaa buug kastaana sidiisuu hordhac u wataayo 57 ee wax la barto arday waliba 10ka uu baranayo buuggiisaas ku cadyahay buuggaasuu ku cadyahay marka wax dhibaataa isagoon ardaygu arkin macallinkuna og yahay shaqada uu qabanayo baa buug walba lagu hawlgalaa marka ma dhammaan maadooyinkiiba masa maadooyin gaar ah jira may annagu halkaa waxaan xiisaynaynaa waa afkii waa luqadii Soomaaliya xaggaa ha noo celinin inaan nidhaahno sayniskii af Soomaali baan ku dhignaa xisaabtii af Soomaali baan no waxaan ilmihii siinaynaa kaliya luqadiisii luqadda Soomaaliga ka dhisay dawladuna ay ogoshahay waaya sheekooyinka tusaale waad kala qaadaysaa ii sheegtay sheeko xiriireed haddaan sheekooyinka kale haddii aan hadlay buugaagta qorto kale waxa kamid ah gamaanka oo kaleeto sax sidoo kaleeto shinnida oo kale wax ka qortay sax comparison aan sadaan sameeyno qaabka loo kala marka la qorayo kulle waxa jira khibrad loo isticmaali karayo sax ma maxaa difference u dhaxeynayay markaad qoraysay gamaanka iyo shinnida oo kaleeto de waa laba shaqo iyo laba hawlood oo kala duwan midna waa cayayaan oo waxaad hadda buuggaas shinnida oo kale markaan qorayay ciwaanka waxaan ka dhigay taxanaha barashada cayayaanka wadar u noosha intaa haddaad tafsiirkeeda ama intaa haddaan kuu kala dhigo cayayaanka wadar u noosha ah waa 4 waa shinnida waa aboorka waa quraanta iyo maxaan ku idhaahdaa bahalkan la yidhaahdo jinaca intaasunbaa wadar u nool ah cayayaankaa wadar u nooshiihi aadamiga ama dadka waxbay bareen oo habkan hoggaaminta iyo kala dambaynta iyo lahaanshaha iyo deganaanta intaba waxbaa laga bartay iyo kaydka iyo kaydinta labadaba marka magaca shinnida waxa weeye waa shayga keliya ee 4taa inaga anfaca 4taas inta kaleba dee bahalka la yidhahdaa aboorku dudumooyin buu samaystaayo inaga dhibna inooma geysto laakiin wax anfaca kama helo wax dheef kama helo waxaan dheefta ka helaa waa shinnida marka cayayaanka wadar u noosha ah baan sawir guud ka bixiyey kabacdina shinnidaan la soo baxay oo aan ku fogaaday marka shinnida sida loo beero shinnida gaaguraha ay u baahan tahay shinnida waxaan ka faa'iidno malabka sida loo kaydiyo shinnidu ubaxa siday ku hesho marka waa buug dhan oo weliba waddankeena looga baahan yahay aad loogu baahan yahay waqti intee leeg ku qaatay daraasaadka wallaahi adeerow waqtigan imika la joogo waxa weeyaan cilmigii baa ballaadhay meel walbana yaala sidii hore ma aha laakiin siday dooniba ha ahaatee buugna sanad markuu ugu yar yahay ka yar kuma dhammayn kartid walow aniga suurtagal ay tahay inaan kaa markaan hayo baaraleel
aan faras kalena fuushanahay oo buug kalena aan dhinac ka wado ay suurtagal tahay haddana buug sanad ka yar qaadanaya ma jiro marka waqti buu u baahan yahay gamaanka u soo laabanaya sax waan gartay waan noo sharaxdaba qaybtan kale waa sharaxday sax haye gayaankana marka gamaanka sorry gamaanka ha sax gamaanku sida aad inankaygiyo og tahay ama aad ka warqabto afar noole oo aynu leenahay oo carrigeenna ku nool oo qaarna duurjoog yihiin qaarna dabjoog yihiin baa gamaan la isku yidhaah gamaanku waa dameeraha waa fardaha dameeraha dameer farowga iyo gumburiga haddaad aqoon u leedahay halkan dooxa faafaneed markaad xaadow sidaa uga tallowdo baa la yidhaha gumburi baa ku nool waa dameer aan midabyo badnayn oo la yidhaahdo gumburi dameer farowgana aqoon baad u leedahay oo waa kaa diilimaha leh dameerka cadigana waa kaa la rartee maalin walba aad la kulanto farduhuna dee waa nimcadaa ilaahayna siiyey quruxda badan leh ee lagu faano marka afartaasaa la isku yidhaha gamaan waxa soo raaca waa baqalka ama baqasha oo ay faraska iyo dameerku iska dhalaan marka gamaanku waa noocaas markaan afartaa soo qaato markaan soo qaato haddana waxaan si gooniya u qaadanayaa inkastoo laga yaabo mid walba inaan wax fiican ka qoro laakiin waxaan aad ugu talax tegey oo aad wax uga qoray fardaha marka gamaankuna waa sida buug walba oo aan meeshan ku hayo waa sidaas markaan matalan geela oo kale wax ka qorayo dee waa inaan geela waxtarkiisa soo qaataa waa inaan geela hilibkiisii ka warramaa waa inaan caanihiisii ka warramaa waa inaan gaadiidaysiga sida uu gaadiidka inoogu yahay ka warramaa waa inaan si walba oo uu taariikhdeenna saamayn iyo sooyaal ugu leeyahayba aan ka warramaa oo aan akhristaha buuggan ugu soo bandhigaa waaya gamaankoo kaleeto baan rabaa inaan ku laabto waxaa laga yaabaa afartan shay iminka aad sheegtay in dadku wada yaqaanaan laakiin la isweydiin karo maxay xagga karakterka dabeecadaha maxay ku kala duwanaan maxaad nooga sheegi kartaa maadaama wax ka qorto daraasad fariid horta laba maba haysidba oo laba waa duurjoog wixii aad kala kulantaana dee waxa weeyaan waa dagaal mana soo qabsan kartid laakiin iyagoo yaryar haddii la rabeeyo dee waa arrin kale laakiin labadan dabjoogta ah ee guriga kugula nool ee la gaadiidsado ee laga faa'iidaysto xoogooda dee waa dameeraha iyo fardaha iyo baqalka oo ah kee ay iska dhaleen waa kuwaan ka faa'iidaysano marka xagga kale waxay wax walba waa iskaga mid gamaha way wada leeyihiin oo gamuhu waa wax ka dhaxeeya timahan ay duudka ku leeyihiin baa la yidhaha gamo oo gamahaas way wada leeyihiin sida adhiga iyo lo'da ma soo caliya ceshadaan oo iyagu waxay leeyihiin laba caloolood keliya leh halka ay lo'du laba caloolood kale hal calool keliya leeyihiin marka wax badanna way ka siman yihiin wax badanna way ku kala duwan yihiin marka gamaanku waa noocaas intaana u qaybsama kuwaan ka faa'iidaysanana sidaa uga faa'iidaysano kuwa kalena ay weli duurjoog yihiin oo laga yaabo inay maalmaha ka mid ah la soo xerogeliyo oo ay dabjoog noqdaan waaya aan kugu celiyo shinidoo kaleeto bah baa la socotay iyagana afar bay ahaayeen iyagana dabeecad ahaan haddii wax nooga sharaxi karto waxay ku kala duwan yihiin wax ka sameyn yihiin wax ay horta inta badan waad aragtaa jinaca iyo aboorku waa col mar walbana way dagaalamaan waayo labadooduba dhulkay wada joogaan heshiis ma shaqana iskuma laha macnihii waxa weeyaan anu waxaan u soo qaato un wadar u noosha ah ereygaa soo qaatay waa wadar u nool cayayaanka wadar u noosha ah marka in kale oo wadar u noolihii way jirtaa laakiin wadartoodaa kooban oo xuunka waa taqaanaa wadar u noosha ku jira laakiin waa faamiliga keliya yuu u wada nool yahay mar alle markuu faamiliga ubadkiisu barbaarana way kala duulayaan way kala tegayaan laakiin shinnidu waxa weeyaan qayraa la yidhaah afkaa inuu ku soo gaaray maqaana qayraa la yidhaah marka qayradii baxdaaba waxay leedahay boqoradeeda goonay u baxdaa reerkeeday dhisataa kaydkeeday samaysataa gaagurteedaa loo sameeyaa ama ay samaysataa oo meel bay degtaa yacni waa nidaam kale waa dawlad dhan oo dhisan oo lagaga daydo maamulka iyo kala dambaynta iyo askarta iyo nabadgelyada iyo ciidanka waxayna u qaybsan tahay intaasoo qaybood
qayb baa nadaafadda keliya qaabilsan waaya qayb baa ammaanka keliya qaabilsan waaya qayb baa inay dhabaqa malabkanaad arkaysaa waa dhabaqa ubaxa ku jira ee ay maqorkeeda ku soo nuugto ee ay soo qaado oo ay kaydiso weeyaan wax iyadoo ay samaysan maaha chemical iyadoo ay samaysan maaha waa dhabaq ilaahay markii horeba ubaxa ku abuuray laakiin adiga ishaaduna aanay wax badan ka arki karaynin oo aad u yar laakiin iyadoo ay soo qaado wixii caloosheeda gala mooyane wixii kalena ay noo kaydiso marka iyadu qaabkaas faa'iidadaas leedahay nafaadkaas leedahay marka laakiin qolyahan kale ee aboorka iyo jinaca iyo quraantu iyagu waxtarkooda iyagu waxtar inooma laha taasaan markaa iyada ciwaan uga dhigtay si badanna aan wax uga qoray oo aan xoogga u saaray waa gartay sax markaan eegno dhanka kale bugaagtu way badan yihiin saa sheegtay sax bugagta sheekafaneedka yacni waxyaabaha heerka maantaan joogno suugaanteennii qiimaha badnayd ee aan ku magacawnay ama aan ku salaynay ama aan gaarsiinay afka labeentiisa inay tahay afka labeentiisa halka ugu sarreeya inay tahay maanta waxa ku biiray sheekafaneedku inuu suugaanta ka mid yahay waayo sheekafaneedku waa wax akhriskiisu ku soo jiidanayo laakiin aan tix ahayna tiraab ah waa hadal laakiin ku soo jiidanaya la qurxiyey laga shaqeeyey dhacdana noqon kara dhacdayna noqon kara wax la sameeyeyna noqon kara marka bugagta waxaan kuu soo qaaday tusaale 3 buug buuggan ugu horeeya waxaa la yidhaha bishaareya bilkhayr waa 2 gabdhood oo walaalo ah waa qiso ka dhacday agagaarka magaalada Jigjiga iyaan ka qoray waxna waa ka run oo waxbaa ka jira waxna waa la faahfaahiyey oo sheeko la sameeyey weeyaan buugga ku xiga waxaa la yidhahdaa nabsi iyo nasiib waa sheekooyinkaasuu ka mid yahay sheeko aad iyo aad u cajab badan qofkii akhriyaa garan kara buugga ku xiga waxaa la yidhaahdaa haysdhiibin weligaa never give up haysdhiibin weligaa waxa weeyaan buug ku dhiirigelinaya qof kasta oo aadami ah xaalad kasta oo uu ku jiro inaanu isdhiibin ee uu weli kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo adkaysigiisa kaga bixi karo dhib kasta oo jira bishaariya bilqaar oo kaleeto agaarka Jigjiga ka dhacday baa tir sax marka ma sheekadu jacayla فريد مي شكل جعيل ما لكن لازم جعيل واي منايا ها واي منطقة أتكون شهي أقول سداد أقول أنا هانو ما جرانيه وحكجر جري ما أنت أنا لقي يا بيني وحكسي هرسين الرهادة كجيران وحلي إلى حد روين واي أرجع إن أتجران يسمى جراني حد هذا وحويان نمن آدي آد وجان جورعان قلدان نظام كود فولحي هي maxaan ku idhaahdaa dadkuna ay aad iyo aad uga cabsadaan oo ay yidhaahdeen wallaahi nimankaasi waxay leeyihiin waxaynaan garanaynin inkaartooda la iska ilaaliyaa wax aynkaas marka qisadu waxay ka hadlaysaa gabadh yar oo dhowr iyo 10 jir ah oo u soo doonanaya nin weyn oo culimo isku sheegaya laakiin 70kii kor u dhaafay oo weliba iyada doorashadeeda la'aanteedu aabaheed weydiisanayo oo qasab lagaga dhigayo in lagu tolo ninkaas aabaheed uu ogolaanayo laakiin hooyadeed ay diidayso ay leedahay maya marka wada shaqayntii hooyada iyo gabadhu waxay badbaadisay gabadhii mustaqbal fiican bay gadaal ka heli doontaa de sheeko aan halkan kaaga akhrin karo ma laakiin waa sheeko cajaa'ib waaya nafsi iyo nasiib markaan eegno magaca marka la fiirsho ciwaanka uga dhigtay sax waa nafsi iyo nasiib mar nafs successful iyo mar aad shalaynaysay yes waxa weeye sheekadani waxa ka hadlaysaa halkan waxa kaaga muuqda wiil dhaawaca waaya oo gorgor isku dayay inuu wax u taro halkana waxaad ka aragtaa libaax waaya iyo lafadad baad ka aragtaa marka tala xumo adduun maalin baa laga war doonaa nin aad iyo aad u jaangowracnaayo qaldanaayo odayhaayo tala xumaa baa reerihii wada deganaa baadiyaha xoolahooda u sahansaday
buu keligii meel u sahansaday uu ka baxay wiilkiisiina wuxuu ku yidhi reerkaa la guuri maynaya waxbaa ku darsan marka reerihii oo dhan baa guuray waa laga tegey cidlaa lagaga tegey dee dhaqankii soomaaliyeed ee aad taqaanayey geel la kala dhacayay ee la isdilayay ee colaaduhu jireen baa reerkii oo cidla ah oo halkaa wiil iyo dumarkii keliyihii geel boqolaal ah hayaan ku yimiday markaa inankiina dhib baa loo geysto waa la dhaawacay maxaan ku idhaahdaa xoolihiina waa la qaaday ninkii keligii sahan tegeyna duni kaluu u galay duni kale iyuu u galay boqorad jin ah oo dhul kale haysata iyuu u galay markuu u galayna waxaa la dooransiiyey 3 arrimood mid inuu noqdo waxaa lagu yidhi ma libaax baad rabtaa in lagaa dhigo mise waxaad rabtaa in lagaa dhigo haad nooc ka mid a haadka mise waxaad rabtaa in lagaa dhigo doofaar wuxuu doortay gorgor in laga dhigo marka wuu duuli karaa meel kastuu mari karaa waxba ma qaban kara inankiisii oo dhaawacan buu arkayaa geeliisii oo la dhacay buu arkayaa dumarkiisii oo cidla yaallu arkayaa laakiin dadnimo kuma soo noqon karo waa sheeko aanad ka gayoonaynin laakiin falsafad iyo sooyaalkii ay ummadda Soomaaliyeed ku soo noolayd xilliyadaa wixii jiray dadka soo hordhigaya sababta oo ah bandhiga maanta aan joognaa wuxuu ka hadlayaa sida sooyaalka iyo suugaantu iskugu lamaan yihiin marka mar hadday saa iskugu lamaan yihiin waa inay sheekafaneedkuna ka tarjuntaa xilliyadaa baahiyadii jiray markaa ninka doonaya inuu ogaado 1940 sida Soomaalidu u noolayd buuggan ka helaya واقف أدب ما صنت يوسف ويبدن تهاي وقت ويبدي هي كنت نتطوب إنك وأنا أدب بدن عارف لي أنا كجوني شيء كون كدعاورنا والله وحرب بوجي كوسا من تبدنا أطورت بوجوه والله بوجلي هل كان كم مقاني مكولي هذا جرحان يجبر مايو oo kamida sheekafaneedka gurxan iyo gabar maayo waxba miyaad qiyaasi kartaa wax uu ka hadlayo gurxan waa wiil oo magaca wad garanaysaa gabar maayana waa bahal badda ku nool oo dadka u eg marka jacayl bini aadam iyo kalluun badda ku nool dhaxmaray u dhaxeeya buugaas waa buuga igu saameyn badnaa runtiina ilaa xad luqado badan loo turjumay sanadkii qortay buuga waqti fog baan qoray aniga iyo Amiin Caamir baa wada qornay Amiin Caamir baa sawirada u sameeyay aniguna waan sheekadan keenay waxaan qoray baan u malaynayaa buuga 2006 meelahaas 2006 marka buugaadii aad u cajaayba wuxuuna ka hadlayaa ummadii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ku dhacday ee qaxday ama barakacday ee dunida kala tagtay ma wixii ubad ahaa mise dadkii waaweynaayo laba qaar u kala go'ay qaarna soo dadka ah qaarna wax kale ka ah sababta oo ah anigaygan kula hadlaya markaan dunida shisheeyaha joogo qalfoofkayga jooga xagga laakiin maskaxdayda iyo maankayga iyo garashadaydu waxay joogtaa jigjiga iskuul qurux badan markaan arko waxaan leeyahay muxuu uga dhisnaa waay jigjiga markaan arko waxbarasho heer sare ah oo ama heer jaamacadeed iyo wax lamida markaan arko waxaan leeyahay sida yani waxaan ahay qof maskaxdiisuna halkan ku noosha xaqana ay jirto qoloftiisuna halka joogto marka buugaasi arrinkaas aad uga hadlaa waxa kale oo kugu daraya nasiib wanaag aad haysatiin maamulka maanta idin shaqeeya waxa weeyaan ilaahay ay noo daayay waa maamul aan rajaynayo inuu maxaan ku dhahdaa ummadda dhageysigiisa iyo waxtarka uu dadka u leeyahayba ay sidaa u sii socoto annagana qalfoofnimada naga saara suugaanto kale to waxba ka qorta saa sheegtay sax hay suugaanta ma isku dayda ma culisa heesaha maasooyinka hay bal suugaanta waanu halkan aan oolina waxaan qoray buugun baa ka dambeeyay la yiraahdo kun magac oo wada muhiim ah wada muhiim buugaas wuu dhamaaday buugii uguna badnaayeen keenay buu ahaa marka markii ugu horeysay waa la dhameystay buugagta suugaantaydana mid baan sidaayo imika qolkayga ii yaala waxaan qoray buuga waxa yaal baan u malaynayaa buug baa yaalaan u malaynayaa marka waxaan ka qoray buug la yiraahdo laba buug baan suugaanta ka qoray mid waxa la yiraahdo hooyo iyo hees waa ubad ka yar
midna waxaa la yidhaha xog waran waaya midna waxaa la yidhaahdaa xog la hubo xaqiiq dhab ah dhigana waaro oo sida dhaxal aan dhumayn iyo dharaaro ina soo maray waaya marka bug aad iyo aad u qiimo badan weeyaan suugaan badan oo aan laga gayoonaynin oo gabay leh oo geeraar leh oo hees leh oo nuuc walba leh baan ka qoray wakhtigeedaan sugaynaa waxaan xusuustaa dee adigu inay yar baa tahay xilligay habboon shaqayn jirtay suugaan badan oo aan duubay oo gabayo badan leh oo wax badan leh idaacaddiina kun jeer baa laga sii daayey kun jeer markaa suugaanta xaggeeda wax la qiyaasi kara maaha waxaan bugan le xog waran baa la yidhaha waa gabay geeraar hees wixii loo baahnaayoo dhan baa ku markaa suugaantana saasaan isku nahay waa garta yuusuf dabcan waxaad ii sheegtay daa'imar aan sheekaysanaynay inaad u dhaxayso dalka iyo qurbaha sax noloshaada 34 sano ayaa ii sheegtay inaad qurbaha ku nooleed sax waxaan rabaa bal nolosha qurbaha iyo nolosha qaran joogta difference ugu dhaxay wallahi dhibaatadana haysata waa taa aan kaaga sheegay maxaan ku dhahdaa gurxan iyo gabaramaayo waaya waxa weeyaan dhibaatada yada waxaad u fiirsataa ehel iyo qaraabaad ku leedahay halkanaan joogaa halkanaan imaadaa jigjigaan kugula noolahay madax hadduu i xanuuna waxaan rabaa inaan ku noqdo dhakhtarradii dahabka ahaa meelihii laysku naxariisanayay meelihii dawada heerka sare taallay inaan joogaan rabaa halkaa markaan ku noqdana waxaan rabaa inaan jigjiga ku noolaado oon dadkayga dhex joogo oo waxaan qaban karayo u qabto marka qalbigaygu meel lama fadhiyo taa waxa nagaga sii daran taasi micnaba ma laha taa waxa nagaga sii daran ubadkii aanu halkaa ku dhalay ugxantii aanu xaggaa dhigannay haddaan wax kasta u sheegno weliba aniga oo ku jira dadka ugu badan oo carruurtooda sanad walba keenayay anigu xaafadda zero andi guri baan ku leeyahay weyn oo carruurtaydu ku raaxaysatay oo ay deganaayeen zero amista xaafadda shanaad guri weyn baan ku leeyahay yacni guri la odhan kara maaha guri ay carruurtu ka yacni nacnacayaan iyo waxaasoo musqule heer saraa leh oo waxala wixii loogu talagalay ubadka leh haddana habeen inay joogaan ma rabaan habeen inay joogaan iyagu ma rabaan sababtoo ah midabkooda unbaa madoowe qalbigooda iyo maskaxdooda iyo waxay yihiinba ummadda intii halkaa wax ku dhashayna waa ila qabtaa gabagabadii gunta barnaamijkan ku dhowahay sax waxaan rabaa maxaa kula yaabka badnaa marka intaa qurbaha joogtay sidii kartaad xasuusato sidii kartaa waxa soo maro kula yaab badnaa 34 sano wallaahi waxyaabo badan adeerow waxyaabaha igula yaabka badnaa saddex arrimood aan kuu soo qabto markii 9 markaan tegey aniga oo magaalo ka baxay oo magaalo kale u socda baan meel ku degay markaa waxaan doonayay dukaan inaan wax ka iibsado dukaankaa aan galay waxa weeyaan waxaad doonaysay baad soo qaadanaysaa adaa iska iibinaya mashiinkaad marinaysaa mashiinkaa qiimaha kuu sheegaya makhalkaa kuu furmaya lacagtii baad sarrifanaysaa xaqoodaad u reebaysaa waxaagina waad ka qaadanaysaa horta taasi waa arrin aan soo arkay waxyaabaha kale aan arkay waxaa ka mid ah maamulka ugu sarreeya waddankay Suudaan ee aan deganahay oo mararka qaarkood baaskiil aan ku wada shaqo tegaynay oo wax askari oo ilaalinaya iyo wax la socda iyo wax la jooga midna aan arkaynay waxa kale aan arkaynay tareenadan wada raacaynay basaskan wada raacaynay daris baan ahayn gurigiisa iyo shaqadiisa iyo wax waliba yacni waa adeege ummadeed oo ummaddiisa u adeegaya marka waxa kaloon aad ugu faraxsanahay yacni luuqadaha adduunka waayo macallimiin waxaan wada shaqaynaa dee nooc walba leh waalid Soomaaliyeed oo leh ubadkayga af Soomaaliyaan loo dhigin weligay ma arag 34 sannadood baan qurbaha ku noolaa 30 sannadood baan macallin ahaa weligay waalid Soomaaliyeed oo luuqadiisa nacab maanan arag waana wax lagu farxo hadda marka buugaagtan iskuulada Sweden waa laga dhigaa iskuulada buugaagta wadamada Sweden oo kaliya ma Sweden baa laga dhigaa Denmark baa laga dhigaa Finland baa laga dhigaa Norwayna waa laga dhigaa sidaa ay tahay bay reer UK private iyaga UK iyo wadamada kale ma laha iyagu luuqadooda Soomaaliga looma dhigo laakiin familiyada privately
shakhsiyan u soo dalbada way in intee laga idinku qaadanaysaa anoo idinku qaadatay aan ognahay inay luqad way taa wax adag oo dabcan dhaqanka noqoto dhinac kasta noqoto sax dalka sana uu jecel yahay luqadiisa horumariyo sax inaad luqadiini Soomaaliga ciyaalkii Soomaalida ee deganaa qurbaha joogay lagu baro afkoodii hooyo sidee horta waxa iyagu horta baris ma way waxa iyagu baris ma toddobaadkii hal xiisad baris ma way kaliya wax weyn inaad waxoogaa information ama inuu afkiisii wax macluumaad ka haysto mooyaane wax barida ma wax baridu waxay taalaa guriga oo wax weyn labadii waalid ama labadii aqal ama labadii reer ee dariska ahaa baad ka arkaysaa ilmahana tayadiisa iyo ilmahan kale aad ka arkaysaa marka wax baristu macallinku hayo iyo qoraagu haya yani ma aha malqacad bad la daray ma aha waxna kama tarayso laakiin wax barista waxaan ku dhiiri gelinaa waalidka Soomaaliyeed oo ninaahna war mar hadaanad maanta ka walwalaynin buugii aad ilmahaga u dhigi lahayd mar hadaanad ka walwalaynin heesta aad u shidi lahayd mar hadaanad ka walwalaynin maxaan ku dhahdaa wax kasto aad u baahan tahay aad heli karayso aduu ilmahaaga saacado badan kula jooga anigu hadaan ahay macallinkii Soomaaliyeed hal saac baan toddobaadkii haystaa hal saacna maxaan gaarsiin karaa laakiin intaydaasi waxay celin kartaa mustawa fiican oo ah ilmihii inaan xiise geliyo si uu afkii u xiiseeyo oo maaragtay waalidkiisana u dhageysto buugaagta uu qaatana uu soo akhristo wagartayso waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay ugu dambeyntii bulshan badan waa ku daawanaysa dabcan nin wax badan ogna waa tahay markaad eegtid iminka dhaqanka Soomaalida ama afkii hooyaha noqdo dad badan doodo badan waxa jira inuu luqadii Soomaaliga ay tahay iminka si dabar go'aysan ka loo fiiro sababta ugu weyn waxay leeyihiin waa dhowr arrimood oo qayb ka noqon karayso dadka qurbaha ka yimaada iyo kuwii joogo luqado kaleeto ama af kaleeto baranay sax ku muuqata saameyntaasi dabcan bulshada dhexdeeda ka jirta anigu maadaama aan meelo badan tago waa sacad baan kuugu sheegayaa magaalada Dirdhaba iyo Djibouti halis weyn bay ku sugan yihiin sababtoo ah waxa weeyaan waxa la yiraahdaa col ka badan iyo biyo ka badaniba wuu ku hafiyaa halkan magaalada Jigjiga waxaan rajo fiican ka qabaa maadaama afkii iskuulada lagu dhigayo oo haddana waliba lagu dhigayo maadooyinkii oo dhan ilaa iyo fasalka lixaad baan u maleynaya haddaanay ahaynba ilaa iyo 12aad luqadii Soomaaliga maadaama lagu dhigayo sayniskii lagu dhigayo xisaabtii lagu dhigayo wixii oo dhanba lagu dhigayo tayeyn buu u baahan yahay iyo in luqadaha kale ee nala dariska ee halkan laga shaqeeyo aanay idin qabsanine inagu aan dominate garayno oo aan teena ku qabsano waayo adigu daynma yarbaata anigu waxaan u taagnaa tiyo xafiisyada anaga la nooga turjumo dawladda hoose markaanu dhulka iibsanaynaa guryaha samaysanayna dawladda hoose ninka axmaarkeedna lama hadlayno waa la nooga turjumayay laakiin maanta uma baahni inanka jooga waa inan Soomaali baana ku wada hadlayna marka in isaga loo turjumaa ka shaqaalaha ama shaqaale ka noqda waa in isagu turjumaan keensada waan gartay bandhiga ka soo qayb gashay sax hay jijigada aad aragtay jijigada hore hay balka mariis farq weyn waxaan u taagnaa adeero waad qosli doontaa anu waxaan u taag horta jigjiga gabigeedaba waxaan imiday 97 iigu soo horeysay inaan imaado jigjigaan ku dhashay oo baadiyaha Jigjiga meel Tuur Khayra la yiraahdo oo banaanka Jigjiga ku taala iyaan ku dhashay laakiin Jigjiga way yarayd aad bay u koobnayd anigu xilligaan imiday waxaan garanayaa Jigjiga oo bootada ama dhulka lagu iibsado 2,000 oo bir oo raggii 2,000 aan u siiyay bootooyinka xaafadan ka horjeeda meeshii airportkii hore ahaan jirtay ka horjeeda baan garanayaa maantana halkay ka dhacday waadiga arkayo xaggan waxay ka tagtay dudahii way dhaaftay meel kale u socotaa xagganna halkay u socoto waadiga arko wajaale iyo Jigjiga maanta waxba uma dhaxeeyaan xagganna de maalin dhow waxaan ku beeraynaa marka Jigjiga waa Jigjiga weynaatay waa Jigjiga dhisantay waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya adeero hadalka been lagama sheego aan aad ugu farxay wadooyinka waaweyn ee parallelka ee barbar yaacaya ee cidhiidhigii lagu jiray ummadda ka fududeeyay aad baan ugu farxay markaan imiday aad baan ugu farxay lamana qabaan magaalooyinka kale oo maanta magaalada Dirdhaba way u ooman tahay baahidaas way taala
aad ma santahay waan kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah hadii ay jirto fursad aad bulshada la hadlaysid oo aad wax u sheegayso aad talahan ku siinaysid TV-gu fursad buu ku siinayaa aad baad u mahadsan tahay anigu waxaan oran lahaa ereyga kaliya iigu muhiimsan ee marka buugga la yiraahdo laga hadlayo qofka qoraaga waajib baa saaran waajibka saaran waxa weeyaan wax dadka ka daadegi kara oo fiican oo tayale oo qurux badan oo qiimo leh inuu dadka u keeno ya waajibka saaran u yahay xaqa uu isaguna ku leeyahay dadkii waa inay dadkiisu inanka yar ee Soomaaliyeed ee reer Jigjiga ee Ilaahay hibada siiyay ee ku dadaalay inuu barto sidii wax loo qoro ee buug qoray haddii la dhiiri gelin waayo buuggiisa laga iibsan waayo inanka yar halkaas isku taagaya